waxa ka dhalan karay markab hadii maanta halkaan la soo istaageen ummadu baa ku xarootaa oo wax weyn wadanka badad loo waayay waxyaabaha dadku ka yaacayaan waxa weeye ee waxa ugu horeeya waxa weeyaan eexda waxa ka yaacayaan ee shaqo la'aanta masuuliyiin iyagu xaraysanaya loo tiriyo waliba la waan hel waliba ku sii faraxsan oo haddana ummadii iyagii eeganayso masuuliyiin digreeta madaxweyne lagu magacaabay galaftoodu inay u tahriibeen مريكان كوكالي بل يجا رنتا حتى لا سعر يطلع او مدد ايا وحا ميسك او سعر وحا وي هي كنوري هي كنوري هو بقول صنع سومالي وحبيس كمي بدلي مدني وحا وي انتري ذا نمبر كود وينو بطو سي وحا وي مرو بقى ودو بطو وحا وي ووتشك سياسكا وطا مدى لو ترجع وحا وي انتدو الكلو ترجع صورديغا سعدي هو بدن بي وحا براها بلشد سوين وهيستي فاقدادا يا فلانقينتا كو ادن lotriga mareekanka ay u xareysanayeen dad fara badan oo dhalinyaro iyo waayeel bay isugu jirtay waqtiga hore inkastoo badnaayeen dadka dhalinyarada inay xareystaan bal madama oo kamid tahay dhalinyaradii bal arinta lotriga lafteeda bal maxamed caagan ahaan maxaa kaaga baxay ujeedada waxa weeye markii hore mareekan ama dawladda kaleba ay ka leeyihiin waxa weeyaan in dadka lotri ay loo xareeyo waxa weeyaan dadka ujeedada wadamadaas ay ka leeyeen waa sidii waxa weeyaan nambarka dadkooda ay wadsan lahaayeen way adduunyadu waqtigan waxyaabaha resource-ka lagu faano waxa weeyaan wadamadu ku xisaabtamaan waxa weeyaan waa tirada dadka wadan walba wadanku ka dad badan yahay waxa weeyaan fursad weyn buu ku haystaa ayuu haystaa xagga masiirka adduunyada inuu wax ka gooyaa marka si siyaasi marka lagu ogo waxa weeyaan wadamadani waxa weeyaan tirada nambarkoodu inuu bato si waxa weeyaan mar walba awoodoodu badato waxa weeyaan wajiga siyaasiga ee wadamada loo tiriga waxa weeyaan jadwalka loo tiriga soo dhiga wadamada kale waxa weeyaan wajiga ay keegeen waa arinta noocaas wadamada loo soo bandhigo waliba dadka loo tiriga aadka u xareystaa si waa dadka afrikaanka siiba dadkii soomaalida ahaa marka waxa jira waxyaabo dadkan ay ka yaacayaan iyo waxyaabo u yaacayaan waxyaabaha dadku ka yaacayaan waxa weeye waxa ugu horeeya waxa weeyaan eexda waxa ka yaacayaan shaqo la'aanta waxa ka yaacayaan qabyaalada waxay ka yaacayaan nolol waxa weeyaan qaabkii noolyihiin mid daanta inay helaan taas oo waxa weeye mas'uuliyadeeda leedahay dadka waxa weeye mas'uulka u ah oo waxa weeye platform waxa weeyaan talaabo talaabo leh oo macno leh oo soo dhigi waay la yaab male marka dadka dhalinyarta marka wajiga noocaas loo eego oo hoggaansho si guud afrikaanka u haysato wax la yaabo malaha marka lagu canaanamayo dhalinyaro badan hase yeeshee haddana in qofka laga dhaadhiciyo in arinta noocaas qalad tahay oo waxa weeyaan dalkiisa iyo dadkiisa u haro waxa weeyaan taaqudheedu waa arin waajib weeyaan marka waxaase ka sii daran waxaase ka sii daran marka dadkii dhalinyarta ay arintii uga horeeyaan dadkii mas'uuliyiinta waa arinta dhibaatada weyn waxa weeyaan keenaysa calool xumada waxa weeyaan dhalinyarta ku sii abuureysa mas'uuliyiin iyagu xareysanaya loo tiriyo waliba la waan hel waliba ku sii faraxsan oo haddana ummadii iyagii eeganayso marka dhalinyartu waxay ka niyadsabayaan booska qofka siyaasiga uu fadhiyo ee haddana waxa weeyaan wadadan loo tiriyo ku soconayo inuu positionkan uu higsanayaba kaba qancaba maxaad uga jeedaa marka arinta siyaasiga jeegayso inay xareysteen dad mansab u haya bulshada waxa aan tusaale ahaan oo kale xalay la arkay xildhibaanada baarlamaanka waxa weeyaan nambar dad ka mid a oo arrinta noocaana ka direen celinaya arrintii lotriga oo soo dhigayey waxa weeyaan waa lay doortay waxa weeyaan waa masiibmacnaheeduamasiibad oreedi waxa weeyaan waxay wejigay dadka u tusaysay waxa weeyaan lotriga waan xaraystay kadibna waan helay arinta noocaasi markaa waa niyadsab bay dhalinyartii ku keenaysay lagama filinayn mas-uul dhan oo waxa weeyaan waxyaabo dadkii nolosha iminka soo korayay ay waxa weeyaan waxyaabaay camal la-aantooda ku kaliftay ayaa qof 4,000 oo doorar waddankii ka qaanay mas-uulna inuu waxyaaba maynaro noocana waxa weeyaan isaga qudhiisa ku garaynayo waa dhibaato weyn ru ahaantii weeyaan u niyadsaba in maanta mas-uuliyiintii waddanka la arkay iyagunay waxa weeyaan tahriibayaan
وأرن أرنتاسي وين ما حكر دلنا كرا محمد بالله أرنتاسي أرنت النوع أنا وحكر دلنا كرا مركب هدي ما أنت الكلي سوي استعجين ومط باك وحرو طبعا هو حوين وضن كبدد له هو الدنيا دون ما أنت وضن لبعتين مليون كير وح الله يقول فانا وضن ما أنت لبعتين مليون تريدي سكير تاين أنا وحب اللي ودين كريم ما أنت نسوي مال أنا شو كم بعند أفسس نين إن هدنا مسؤولين توجه الرجال ترتن كيلو ترجع ودي بعتين روان تيلي جم في نهار تنوعس إن سيدوك لا وح شري يجنا ورسو بحيو شيء إن مسؤولين دكرت مدحوينة لقوم عابي يقلفتو إني أتهريبين مرايكان كوكال بل هي غارنتا ما حد كلا سوتها ارنت نوعاشي برد ويد وا جيرتي او وحباك وا جيرتي وحا كينينا وحا ويان ديما روحانتي وا مامول حمدا يا مسؤوليديو سي وحا ويان دي سيدي هيد ان لو لو مامولين وحا ان عيد كاستو او مسؤوله امه قرنكا خيل او هايسا ان كولا تلين لها in ay dadkooda waxa weeyaan ay wada saxa ay ku horgalaan waxyaabaha dhibaatooyinka noocaan haystaan ay isaga kaashadaan qaabkii waxa weey umada loo hag lahaa waxa weeyaan waa talada qura ee dadkani ay ku hagaagi kariyaan weeyaan aan ugu dambeyn maxaad bal fariin u direysaa dhalinyarada Soomaaliland ee fursad u heshay in muqaalkaagan ay daawato maxamed ruuhaantii anigu si aqli ah waxaan oran lahaa ودكين أيو يمان سنو وقت جينا أيو سجنو مرقين يعقل جينا أيو صدر كرجنو وحي إنه قصبها ددكين يدلكين وحان وقبنو وحوي وأرنت قرآن وتهس أن أمس نهوية سدوا كلب المحات سلاذة وحي الله جبدا سبب يأينا دلني يرد نويا عن إن عن قربه ولبنا سيب وقت يدان دم بدل كم ركنك محات سلاذة ويجاود بدنت ruuhaantii way farabadan tahay arinta noocaasi oo waxa kamida ee maadaama ay waxa weeye adduunyadu maanta ay social ay noqotay is dhaxgashay adduunyadina hal qol noqotay ee waxa weeyaan marka la arko waxa weeyaan wadankay ku noolaayeen waa ka muuqaal duwan adduunyadii kale qofka noocaasi wuxuu higsanayaa inuu naftiisa iyo cagihiisa ba saaro waxa weeyaan barada uu ku nool yahay barakad duwan marku uu dirso ama uu eego hab maamulka iyo waxa weeyaan hoggaamiyahoodu waxyaabaha nooc ay weeyihiin oo aanay dhaafin kan waa reer hibirkan waa reer mas'uuliyad dal oo umadeed ayaa waxa miiska u saarin waxa uu yahay kan waa reer hibirkan waa reer waa 100 sano Soomaalidu waxba iskama bedelin halkan 100 sano ka hor taaganahay maanta talaabo isbeddel oo la qaaday totally ma jirto maxamed cid wax bedesha waa dhalinyarada haddii dhalinyaradii dalkan wax ka bedeli lahayd ba ay dalal kale oo dadkoodii hor u mareen ay ku yaaciyaan yaa dalkan u maqan yaase wax ka bedeli doona mustaqbalka waxa aanu diyaar u nahay midida ninka daabkiida haya ayaa wax ku waxa aanu diyaar u nahay waxa aanu diyaar u nahay wixii markii hore ee wixii aqliye iyo wixii xoogaba inaanu dalkayaga ku qabno maanta hadii la yiraahdo xaargeysa halkaan maraya habeen dhawad waxa weeyaan 12 saacadood ba biyo sidaa u soconayay hadda ma fahanti waxa weyn qirqirrada waxa weeye u doox mariye hadii la heegan soo galo oo halka wada ka jeexa oo waxa weeye mas'uuliyiinta midida daabka ay halka noo istaagto waan ku daba faylana hadda ma fahanti laakiin hadii waxa weeye boosaska aanu higsanayna waxa weeyaan halka waxa weeye umada looga taliyo inaannu tagno waxa weeyaan wixii jeebka iyaga wadanka waxa ugu jira iyo xoog waxaan haysta inaannu qaabkii la isugu geyn lahaa anagu diyaar baan u nahay halka markaanu tagno inaan waxa weyn qorsheedii la nimaado laakiin maanta cid qorshaha haysta ayaan maanta wadankii joogin si Ilaahay waxan ka baray inuu aqliga noocaas u fikiray inuu iyagana ku soo waxa weeyaan uu geliyo waxa weeyaan sadiyaar baan u nahay inaan wadankayaga cidid aan dusi wacan u guriibsan Xamse Xayid CBA TV Hargeysa واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط ما عاد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها